halkani waa mid ka mid ah xerooyinka waaweyn ay isugu soo urureen dadka ay abaaruhu saameeyeen isla markaana xoolahoodii ay galaafatay abaarta baare ka dhacday dalka Soomaaliland. Kaamkani waxaa ku nool isla markaana isugu soo ururay in ka badan 400 oo qoys oo danyara, kuwaas oo ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen isla markaana kaamam iyo cooshado ka samaystay duleedka magaalada Caynaba. Warbaahinta kala duwan ee ka hawlgashay gobolka sare ayaa u kuugashay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadkan danyarta ee ka soo xarooday goobaha miyiyada, waxayna sheegeen in ay halkan isugu keentay duruufta ay sababtay abaarta baare ee ka jirta gobollada Bari. Dadkani danyarta ayaa xukuumadda Soomaaliland iyo hay-adaha caalamigaba ka codsaday taakulayn degdeg ah, waxayna sheegeen inay waqti xaadirkan ugu daran tahay cunto la'aan iyo hoy la'aan baahsan xilli ay jirto dhaxan aad u darani. Xoolihii waa dhammaadee, anigu intaan ogahay dhammaadee. Itaalla meelihi ragna meelihi waxaan ugu baaqayaa inay itaakuleeyaan halkayga anagu waay aragtaa waaday aragtaa itaalkayga waad aragtaa indhaana waaraa itaalkaygana waad aragtaa haahaygana waa dhammaadeen saddex sano neef uma xaadirin uu baanay wax naloo dhiso wax naloo qabto barakaatu waa dadkii xooluhu ka baxeen ee reer miyiga ahaayee waxba haysan aad iyo aad iyo aad baan ugu dhibaataysannahay waxba ma hayno waxaan doonaynaa in taakulo iyo wixii dee marba noola helo ilaa biyo nalaga soo gaadho iyo guryo waa baahanahay waa u baahannahay guryo waa u baahannahay taakulo aan nala siiyo mid ay u tahay toona xaaladda abaarta marka aan kaaga warramo dee aas baa ku dhacday dadka waa way xoolina way ka dhammaadeen dadkiina waxa weeye wuu liitaa naftiisi buu liitaa biyo iyo baad midna ma hayo asay kaamam ka samaystoon dee wax taakulayo ugu baahay oo qaxootiya oo xoolii ka dhammaadeen aniga ugu dambeeya waxa iga baxay dabaar baa hadda xoolii iga hadhay marka waxaan joognaa halkan dadkana ciyaal ciyaal meesha uma kamin xukuumadna si fiican bay noo gashay dhammaan hay-aduna waxaan ka codsanaynaa inay nala soo si degdega noola soo gaadhaan mar haddii xoolii naga baxeen aan ku madadaalanayni ta waxba nooma harin ilmaha yar waa ilma curyaana waxaan ku siiyaa dhabta cuntada aan ku siiya ma hadlo waa barle waa ilmaha iska jiifa haddii iminka wuxuu qabay waxa weeye 4 sannadood in badanna waan hayay wax ama idul maray ama ila booqday ama dhakhtar ila qabadsiiyey ama adduunye aan qabadsiiyey midna ma markay xoolihii ka dhammaadeen waa kuwa cabuulaha xunxun halkaa ka dhistay naftii ku soo ridaysteen biyaha qadhaadhuun ilaa biyo macaanna maaha biyaha qadhaadh ku dhowaada ah madaxweynaha waxaanu gaarsiinaynaa madaxweynaha aqalqooda baanu gaarsiinaynaa madaxweyne madaxweynihii dalkaad ahayd shaaha marka laa dalka u dhinto iyo codeeya ee aad bariga o dhan urursanaysay deemaad ee maanta waxaanu ku leenahay madaxweyne dee madaxweyne dadkaagii weeyo berina waad ku soo noqonay waad u nooshay dadkaad madaxdoodna weeyaane dee dadka uka geesta kale xildhibaan maxamed xaaji aamin xaaji xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada caynaba warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadkan dayarta ee samaystay kaamamkani waxaana uu baaq degdeg u diray xukuumadda Soomaaliland iyo hay-adaha caalamiga runtii waxa weeye waa la qaybsiga xanuunka iyo xumadda haysta iyo waxla-aanta iyo bacadka ay joogaan baanu la qaybsananoo dareenkayaga gelinay waxaan halkan ka salaamayaa salaan uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne waa baaq iyo kormeer aanu samaynay dalnay golaha deegaanka Caynaba waad aragtaa halkaa waxaa degay 400 oo qoys oo xoolihii ka dhammaadeen waxayeeyaan waa bacdiyaal waa arrin naga tan weyn dalnay golaha deegaanka wax ka qabashadooda qaranka Soomaaliland baan ugu baaqanay madaxweyne ugu horreeyo golaha wasiirada golaha baarlamaanka golaha guurtida hay-adaha deeqaad bixiya kuwa islaamka waxaan leenahay helela soo gaadho iyo iyo baad bay iyo hooy bay u baahan gaar ahaana wasiirada qusayso sida wasiirka dibidejinta ee weliba waa wasiir ka soo jeeda deegaanka Caynaba wasiir halkan baaq baanu kaaga soo dirannaa waa dadkeennii waana dalkeennii Salabaan Elmi Siciid Salabaan Kiiko Fogaanaraga Xorta Star TV Caynaba.